wasaaradda dibadejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada oo kaashanaysa hay'adaha IOM iyo sidoo kale AU ayaa waxa ay dalka dib ugu soo celiyeen dhalinyaro reer Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyay ku xadhibnaa dalka Liibiya. Mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda uu hogaaminayo wasiirka xigeenka wasaaraddaasi Cabdiraxmaan Birashide ayaa dhalinyarada ku soo dhaweeyay madaarka caalamiga ee magaalada Hargeysa. ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socotay wasaaradda oo ugu horeeyo agaasimaha waaxda soo noqdayaasha ee wasaaraddaasi iyo sidoo kale xubno ku hadlayay hay'adaha la shaqeeya wasaaradda dibadejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada. waxaanu leenahay dhalinyarta markaa maanta halkan joogta ku soo dhawaada dalkiinii hooyo oo runtii mutacab baa gasheen oo waa tahriibteen dhibaatooyin badan baa kolley idin soo maro waan ognahay marka dhibaatooyin soo aragteen waa soo noqoteen dalkiinii hooyo ku soo noqoteen ku soo dhawaada aad iyo aad baan soo dhawaaneynaa farxad gaar bay tahay inaan dib aan u soo dhaweeyo walaaladayda ku dhibaataysnaa dalka Liibiya sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa hay'adda IOM oo waqti hore sidaan oo kale wadanka noogu soo celisay sida aanu isbedelka iyo horumarkan quruxda badan aanu sameynay mid la mid aanu rajaynaynaa inay sidoo kale dhalinyaradan walaaladeena ay u sameeyaan waxaan uga digayaa dadka imika doonaya inay tahriib qorshaystaan oo Liibiya maraan dhibaatadaas ka jooga baan leeyahay annaga soo marnay xabsiyada Liibiya iyo xerooyinka Liibiyana isma dhaamaan Liibiyaankuna dad 10 qof ee Soomaaliya arkaan waxay u haystaan lacag inay lacag socoto yihiin gabagabadii wasiirka xigeenka wasaaradda dibadejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada mudane Cabdiraxmaan Birashide ayaa halkaasi ka hadlay waxaana uu dhalinyarada ku soo dhaweeyay dalkooda hooyo isagoo oo halkaas uga jeediyay kelmada dardaaran ah oo uu ugu hoga tusaaleynayo muhiimadda ay leedahay in ay dalkooda aaminaan. maanta sababtaanu halkan u joogno waxa weeye in dhalinyarta xagga dambe taagan oo laga soo celiyay Liibiya oo tamar badan iyo juhdi badan ku baxay oo waliba ay hawshaasi gacanta weyn ku leeyihiin hay'adda IOM oo kaashanaysa European Unionka sidii ay u soo qaban qaabiyeen iyo diyaaradda halka fadhiday 160 qof sida inay soo tabaabulsheeyaan oo noolkooga iyo kharashaadkooga iyo wixii ay u baahan yihiin iyo bixintooda inay iyagu oo dhan daboolaan aad baa uga mahad celinaynaa Liibaan iyo qolada IOM oo Liibaan madaxda ka yahay